xisadda ka tagnayd Soomaaliland oo gaadhay meeshii ugu xumayd masuuliyiin lagu dhaawacay rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa maanta gudoomiyaasha xisbiga mucaaradka oo ka badbaaday isku day dil oo loogu qorsheeyay in lagu dilo kadib markii dawladdu marar badan ay ka digtay in ay isku soo baxyo ay ka dhacaan magaalada Hargeysa taliyaasha ciidamada Soomaaliland oo u hanjabay qaybo ka mid ah masuuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo amar ku bixiyay inaysan dhici karin wax dibadbaxyo oo looga soo horjeedo xukuumadiisa halka madaxda mucaaradkuna ay ku baaqeen maalinta sabtida ah in la isku soo bixi doono oo mudaaharaadyada aysan joojin doonin qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan waxaan isturayaa kula sugan Maxamed Waane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeysay ee Soomaaliland waxaan isaru aad baa umaadsan tahay aan ku bilownay Soomaaliland mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hadda xukuumadda ka talisa waxay marar badan ka digayeen in aysan wax isku soo baxaysan dhici karin xisbiyada mucaaradkana waxay ku adkaysteen arinta dastuuriga ee shacabka iyo aragtidooda ee banaanbaxyada nabdoon ee ay ku cabanayaan ama ay kaga cabanayaan xukuumadda iyo dhalinyaradeeda ay ku soo jeedinayaan bal maanta magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay gudahaan sawirka magaalada Hargeysa markii aanu bulshada u bayaamino waxyaabihii ka dhacay maanta waxay waxyaabo aad u argagax badan ayadoo shacabka maamulka Soomaaliland iyo dhammaanba xisbiyada mucaaradka maalmihii ugu dambeysayba ay ku baaqayeen in ay dhici doonaan mudaaharaadyo nabadeed kuwaasi oo aragtida shacabka ay ku gudbin doonaan mudaaharaadyadaas islamarkaana ay ka codsanayaan dowladoodu in waxyaabaha dowladda ka khaldama mar walba waxaa saxa mucaaradka oo markay u bayaamiyaan dowladdu waa isaxda marka shacabku ayagoo arintaasi ka duulaya ayaa waxa ay ku baaqeen inay qaban doonaan mudaaharaadyo ay uga soo horjeedaan dowladda nidaamka ay wax u wada islamarkaana ay ku maran habaabinayso doorashadii la filayey inay dhacdo bisha November ee sanadkan 2022 oo gebi ahaanba aad moodo in ay xukuumaddu aysan u jeedin in ay doorasho qabato halka xisbiyada mucaaradku ay ku eedeynayaan markasta in dowladdu arintaasi gebi ahaanba aysan rabin oo ay sidii dowladda Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay muddo kororsigii iyo waxyaabo lamid a ay hindiseynayeen baarlamaanka ay haatan ay ka socoto gudaha Soomaaliland islamarkaana qaar ka mid a baarlamaanka oo ayagu arintaasi fashiliyey waa baarlamaanka qaybta mucaaradka ah ayaa fashiliyey in ay jiraan hindise lasoo wado taasi oo la rabo in muddo kororsi lagu sameeyo gebi ahaanba guddigii doorashada ee heer federaal yacni markii loo eego maamulka Soomaaliland ayaa iyagu gebi ahaanba iska casilay xilalkii ahayeen saddexdii xubnood ee ugu sarreysay ayaa iska casilay waxaana dib loo magacaabay saddex xubnood kuwaasi oo qabanqaabin doono doorashada la geli doono sanadkan 2022 bisha November arintaasina xisbiyadu waxay u arkeen midii ay ka baqayeen in ay meesha imaatay islamarkaana dowladda Soomaaliland ay rabto in ay muddo kororsigii laga baqayey ay haatan dhabaheedi hayso waa hagaag waxaane taliyaha boolis ciidamada booliska ee Soomaaliland wuxuu sheegay in hal sabti iska daaya sagaal sabti aysan wax mudaaharaad qabsoomaynin dabcan Soomaaliland waa dimuqraatik oo shacabku si xor ayay u mudaaharaadaan oo mar waliba wax dhici jiray ayaa ahayd maxay tahay caqabada loogu diiday ee hadda ka taagan ee kaga duwan tahay doorashooyinkii hore intan taa u gudagelin haddii aynu ku laabanno wixii maanta dhacay maanta waxaa la dhaawacay xildhibaan Barkhad Batuun oo ahaa aan ogeyn in mar walba uu ka soo horreyn jiray xataa xisbiyada mucaaradka ah oo aragtidiisa uu u soo gudbin jiray bulshada Soomaaliland maanta isku day dil ayaa loo qorsheeyey waxaana uu ka dhaawacmay lugta walow dhaawaciisa uu yahay dhaawac aad u fudud waxaana la arkayey asagoo bilid garaynaya ama dhiiggii uu ka socdo oo lugta si xabadu kuma ayn dhicin oo lugta ma aysan jibinin si jidhmar ah ayay dhex martay markii intaanu aan kasoo laabanno su-aasha aad weydiisay ee ah maxaa dowladda iska bedelay maadaama ay dibadbaxyadu dhici jireen oo Soomaaliland lagu yaqaanay mid yacni shacabku ay si xora
أي مظاهرات كران أركتي ضدنا أي كسو جدبين كران برا هاي وذاين أرين تاسي جبهان بقى إن مدحوين مصبيح عبد واو إسكي إن تري وحان أوجين لبدي السنة إلا يصدح السنة وجدن بيسي إن ضد بدن أو حر فرموا هذا أوجسو قرين جري فيسبوك إن أي هاتن حبسية كجيران أو كم ذي هاي وريال بدن أو عبد مالك مصعب دان يا محمد إلك أي هاتن أي كجيران حبسية أو روك الحكومة السنة دوك الدول مركا إن أركتذا إن حرطة إن سومال لان كجرتي هاتن كمجرتي بيهانبا دولدونا مرر بضان أيي شاكتي إن قعن بيركو قمان دونتو عيد كاستا أو مظهرات يو حياب الله ميدو دولد وحي لوغو سهر جيدو أي أو أقوانسان دونتو إن أي يهين إن داد كجع يعني ربو إن سومال لان كلاتوكتيس لماركانا إن حر نمدي لرادين يو وحيابي لو سعودي داد كسهر جيدو een oo ay ku eedeenayaan mar walba in dadkaasi ay Soomaaliya ay dawada ka riixayso marka een arintaasi ayaana haatan aad mooday in ay ku shabadeysan yihiin dadkan isku deeyo in mudaharaadyada iyo wax la mid ah ay sameeyaan een waa hagaag ee waxaan maanta ee dhaawaca basa madlin ee gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah ayaa maanta isku day dil ka badbaaday oo la rabay baa la yiri in gaari la jirsiyo een dabcan sawirka meesha ka muuqda ee maaragtay waa sawir aad u qaraar oo maaragtay een qalbiga Soomaaliyeed iyo qalbiga Soomaaliland baa halaynaya ee maanta wixii ka dhacay magaalada Hargeysa een maxay tahay isku daygan dil maxaa xisada halka gaarsiya islaam een xisadani xisbiyadu een waxaa laga qustay in ay joojiyaan mudaharaadyada marar badan dawladda ayaa la fadhiisatay iyadoo ka codsanayso in ay damiyaan xisada isla markaana een golaha guurtiga la fadhiisiyo wixii ayaga ay soo gooyaan ay markaasii ay la gudo galo xisbiyadu waxay ka cabanayeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diwaan geliyay in ka badan 5 xisbi oo uu la sheegay in lagu jabinayo xisbiyadan waaweyn isla markaana la rabo in xisbiyadan shacabka ay leeyihiin ay la kala tagaan oo nin walba xisbiyadan ugu weyn beeshiisa ayaa laga sameeyay ama loo sameeyay xisbi in kasoo jeedo marka xisbiyada Soomaaliland inta badan waxay ku dhisan yihiin qabiilada camal ayay ku dhisan yihiin taasi ayaana keenaysa in yaani xisbiyadan shanta uu sameeyay ay burburin karto ama awoodooda ay dhaawici karto ayaa kuwaasi kasoo horjeedo ayaa waxay codsadeen xisbiyadan in doorashada saddexdan xisbi ama ee ugu waaweyn iyo kuwa kale yararka ay haatan diwaan gashan in doorashada loo qabto xisbiyadan kalena hadii la diwaan gelinayo hadda iyo wixii ka dambeeyso dib loola laabto marka arintaasi ayaa ugu weyn waxyaabaha la isku haysto gabi ahaan arintaasi Muuse Biixi Cabdi waa u diiday waxaan ogeyn kulankii ka dhacay madaxtooyada maamulka Soomaaliland in ay xisbiyadu ka soo dareereen isla markaana ay xisbiga ay hadleen warbaahinta u sheegeen wixii halkaas ka socday inuu ahaa wax afduuba oo lagu afduubayo doorashada ka dhacayso Soomaaliland oo loog yahay qaabka marka hadda la eego qaabka u dhacayso waa doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliland aan dhahay Jubaland iyo Puntland ee ahayd yani waxa aniga aan rabo ayaan soo xulanaya marka taasi ayaa hadda muuqato in laga qaban qaabinayo gudaha Soomaaliland taasina xisbiyada mucaaradka waa iska diiday waa hagaag waa kuma gudoomiyaha xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah ayaa dil ka badbaaday baa la yiri waa kuma ninka dilka ka badbaaday ee maanta gaariga la jirsiin rabay waxa ka badbaaday Cabdiraxmaan Cirro oo maalmihii ugu dambeeyay ba ahaa abanduulaha ama qofka inta badan abaabulayay in la qabto dibadbaxyo looga soo horjeedo dawladda maamulka Soomaaliland arintaasi ayaana keentay maanta in la isku dayay in la jirsiyo gawaarida gaashaaman ay wateen ciidamada maamulka Soomaaliland arintaasi ayaana keentay in markii dambe ay ilaaladii u watay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cirro in uu ay yacni ilaaladiisi iyo sidoo kale ciidamada booliska halkaasi ay isku horimaad ka dhaco oo xabada la isku afufo markii dambena gudoomiyuhu arintaasi waa uu ka badbaaday waxaana uu sheegay in uu ku baaqay ama ay ku baaqayaan ayagii iyo sidoo kale xisbida oo ayagoo wada jira in maalinta sabtida ay nagu soo aadaan oo berrito naga xigto in la qaban doono mudaharaad ka weyn kii maanta dhacay iyadoo dhanka kalena ciidamada iyo sidoo kaleeto maamulka Soomaaliland sare kisha ugu sarreysa ay sheegayaan haddii la isku dayo in mudaharaad u dhaco in wixii maanta dhacay wax ka daran uu dhici doono islamarkaana waxaa jirto mas-uuliyiin abaabulaysay howlahana ka dambeysay oo xabsiga loo taxaabay arintaasi iyo kuwo kale oo ka daran oo la filayo inay ka dhacaan maamulka Soomaaliland ayaa aad looga hadlayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland. Dabcan taliyaashu way hanjabeen. Taliyaha booliska wuxuu sheegay in sabti iska daayay 9 sabti aysan wax mudaharaad qabsoomaynin. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi wuxuu asagana amar ku bixiyay in ciidamadu amar u haystaan wax banaanbaxa oo xukuumadda laga soo horjeeday inay dhicin. Hoggaamiyasha mucaaradka oo taageero badan oo aad u tiro badan ku haysta gudaha Soomaaliland iyagana waxay sheegeen inay sii wadayaan oo maalinta sabtida ayay xilaabiyeen. Balqaab noocee ah ayay hadda Soomaaliland ku
إن هتي أرنتن إن سدحاتن أكو صعطة أكو أي إن ولي أي كدي ردان عذا مضو إن أي ضد كاني إن سدحرتا مظهر هذا يو أي جوجيان إن حزبية اللي يسدو كل طبقة يذا إن هالكاس اللي جوذنا أي سدو ذكو صعدان حالد وحين قندن تاويحي كدا عم قال هذا مقدشو جذي هذا إن وين إن إن عذا مضي إن مدو مشرحين تأوتين بتبادر قرن لب حي يسدو كل عذا مضي إن مقال هذا قلاس وكدا عي إن أي حزبية المعارض كا وحيليهن أي غلط القوة عذا ما أضيع سن أو وحي أمر أي سيان إن كقاضن يو كتر سن إن مملك سومالن وحن وين إن يجرين جنرالو إن عذا ما بدن لجوستي أو سومالن أن وين إن يدور كوجرين ومدلل دجالم ين مملك سومالن إن أرنتنا دسيس عطو جنرالسي وقلاتو أيا جوسنا يو إن مركز بنا حالد وحين قلنا إن عذا كسومالن ولا بقى كل جبو ودنا عنا وسومالن إن مملك هذا أورع دنا عن حزب هذا معارك أورع أرنتها سنهاتن ومرونا إن ودن إن أنا أقول سنين إن إسلامك أنا سوق بني إن دولة فدرالية أنا عن كتر سنين أو دقالة في عن إن لسينين مثلاً أرنتن هذه أي كسعته وحين قلنا تاين قلنا سكدعه أو قبل هذه يسوق الردت كي مركه ربع الإسكوي يبي إنه خلاص دريان. أدي أتبعه ما سنت أي إن ده وذي الوحاني دي سوق بنتنا نعذوي كي وجود تبي يسوم على اللان حيث دولي ويتاجن تاي مجال ذا هركيسنا عاوة وحاجة جرا حيث دي أو سرق قعدي يوم عرض كوايا نفتر كذا لقى حبس قبائل إنه وير رأي قادم إذا ما هو حاجة طبعا يجا تابع سن كواسي ولا جا يبي يجنا إنه يحب شذا حكي قاتن إن قبل أهم بمجال ذا هركيس حيث دي ذو هو ذا أي كجرتا وحاني دي كوسو كتبنتنا ورر كي ندم به هدي أبي يراهذو إن تاني يا كلنتي تنبه سداسي أنا بتجليه.